السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن داود يالو حد كسو دواتان برابيش كاروري بحسن وانا صبح نمو أربعة تاريخ دونا ايكو بيغن تا أفرت بيش جنايو سنة كلابا دكون سدحي لباتن برابيش كاروري بحسن انتو هوا دكو چرا هدي وربي راليكا نغدو وحا كل سعود سين دونا انيقو اه نمعو عزقرو وحيابيه وقدن بيه قدها دالك كينيا ايو سيدو كلابا عالمكا اياد كو داوان دون تا برابيش كاروري بحسن انتو هوا دكو چرو qodobada aad maanta aad ku daawan doontaan ama warbixinada kala duwan ee aad ku daawan doontaan barnaamijka aruri baxsan ayaa kala ah gudiga IEBC ee dalka Kenya ee ayaa waxa ay shacabka Garissa ugu baaqeen inay si nabad ah ay u codeeyaan sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto oo todobaadkan kulan la qaadan doono golihiisa fulinta barnaamijka aruri baxsan intu hawada ku jira sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaraxyo ismiidaamin ah oo sidoo kale sababay dhimasho iyo dhaawacyo oo ka dhacay maxas ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka aruri baxsan waxaynu ku daahfuran doonaa maanta barnaamijkeena gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa waxa shacabka Garissa ay ugu baaqeen inay si nabad ah ay u codeeyaan gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa cod bixiyasha deegaan baarlamaanka Garissa township ee ismaamulka Garissa ugu baaqay in maalinta birito ah oo ku beegan shanta bishan ay codkooda u dhiibtaan si nabad ah. Professor Abdi Yaqub Guuliye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee gudiga ayaa dadweynaha ka codsaday inay si weyn ugu soo baxaan doorashada ku celiska ah ee halkaasii lagu qaban doono. Sida laga soo xigtay gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC, waxaa deegaanka Garissa Township ka diiwaan gashan konton iyo shan kun laba boqol konton iyo saddex oo codbixiyaal ah kursiga ay tartankan ugu jiraan musharaxiinta kala duwan ayaa banaanaaday kadib markii Aadan Barre Ducaale oo sanado badan deegaankaasi xildhibaanka ahaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya waxaa sidoo kale Khamiista soo socota doorashooyinku celis ah ay ka qabsoomi doonaan deegaan baarlamaanka Kandara ee Murang'a ismaamulka Elgeyo Marakwet oo ay dadweynaha u codeyn doonaan senatorka bedelaya wasiirka gaadiidka Kipchumba Murkomen iyo deegaanka hoose ee Shela ee ismaamulka Lamu dalkani Kenya isku soo noqod wanaagsan wali waxaa si toos ah u daawanaysaa barnaamijka aruri baxsan ee Shakal TV haatanna magaalada Hargeysa iyo warbixin ku saabsan maxaad ka ogtahay goobta lagu xanaaneeyo libaaxyada ee magaalada Hargeysa ku taalo waa subax kale iyo muuqaal kale cusub muuqaalkeena subaxan saaka ayaa ah ma tahay dalxiise ma jeceshahay inaad ku dalxiisto goobaha Hargeysa haddii aad tahay dalxiise isoo raac waxaynu dalxiisi doonaa beerta lagu dhaqo xayawaanka ama bas loo yaqaano afka qalaad zoom anima beerta libaaxyada ayaa ah meel u dalxiis imaadaan dad aad u tiro badan qaar ka mid ah ay yihiin ajaanib ka kala socota daafaha dunida iyo waliba muwaadiniinta reer Soomaaliland beertana loo yaqaano beerta libaaxyada ayaa ah meel aad u qurux badan oo soo jiidata indhaha dalxiisayaasha Yeah.
مركنا وحا بربر كيغا تاغن مهد اوفا فاهي نغسين دونا بيرت اللي باحيدة وغو هران مهد كسو دو شكال تيفي وانو يا هران ديك نسو دو هذا ان مهد او حلم ايا لاساس بيرت اللي باحيدة ان خورتا بيرت اللي باحيدة والله باقي بود قيب يوحوي وقيب تحوي ياناتك او مدفر بضان ميشن جوبي او الى عدو دو ديسيقا شنهي دي حويانك بيرت اللي باحيي ان قيب يو قيب تهو ديركا او الى عدو ديكون يو لأساسي تدبي تونكي ويدنا قيبتا هودير كاي لبسو كردي مركي دمبينا نو هودير لان بسو كردي نو لابدا غيو دور تدبير تو كلاب حدا مركي غوري مركي مدفر بادن اي بيرتاني اي چرتي مكا حيتا وحيا باك لان قبانا وحاكمي دا ديرتا ونو كود حي بنا و ديرتا قبية هلوغو قرحي حدي تاي حدي تاي ديرتا كالي دي بيع دا ورون ميل والبا بذيهين دبيعي قهديين وحيواس ميرن نوكي بنا ديجي دان قابل نبي كميتا مكا حاوي انا ذو كريا تما ها وحا ميشا تشوغا ليرتاسنا يدان او كميتا ايو فدير كاس جيني كدبو كلاي واو ميل كفيق لغو عدو هبين كيو كلاو ميل لغا عشيو وحيواس ميرن بان قابلنا ان مركا انو اغنى اللي بحيادة ام سقف اي او قولي هين انا او قلان اما بس اي حنانيا ان اكتل بحيادة وحا انت بدان اي او قولي هين او قلان علي محمد أرتسقا وأوكا وأيوة دي بربري كوبادو يعني بس مو فريسي أي دي لقب سلام وحكلا أوكا وين تبضن إنا كان نذا في الدو ذقاب السنة وإحنا السيا إنا كاسن أوكا راسو سجن ويوجريه أبدا خفي أوجري إن ما جرتا بيرس دنا كلا أكوت على جي سومالي دا إلى ما ويو وبيرس كليات ما يش كليات إيه حويان كان كل دقالين وبرتن اللي بحيدو تشوغان اللي بحيدين كله وحنو قلنا واحن تيدا اي سومال لان لايضا هايو حالكن كليا تلو وحن عن ايو مكاوا ميشنو كليا تاو ميل كوب لو تاو شي مادو دلحي سياشو اي مادان اي حالكن مكاي نو اي مادان سيدان او كلا اي كلي باو قدوبتان ومكاوا قوب بي اي حالكنو كليا تاو كتالا سانو قدوس ان محاد حالكن فرينا دو قدر اساب لشوين ترير سومال لان كله بشوين ترير سومال لان وحن لانه حرطا سكولا دان بربارين تعرو تقابل سيئ اللي فتركوغا يو هادية تهيب لشوين تري سومال لان وحن لين هرتو قوبتو وقوبت كريا تهي سومال لان ورن اللي راح قوب ماها الشخص كريا تهي وشكل لي هاي وحن شعال لين اي سيدي دلحي سياشة دالكا كلاكا يمادان اي حالكا نو يمادان منو داوران تري سومال لان يغنو واحن تهي لي هين اي حالكا يمادان وعرو تهي رد اللي فتركوغا حويانا دا وحلقا برو وحالكا ميغانا لكينو حويان كان نما هم يلقى بقى يوم انتو للي وحوق ميا عم بعيد وحيا لينيا دوايو كوانا كوا الله دقلي ان شوغنو مركز سيغي لفتر كي سوحان لاي كالاي او داوو دا مرو والبا هانا كباقن انو حي سوڑرن دو حوايان عيدو حيا لينيا مركز نو حادين عايقة تاقن ميت كمي داينا مدى وحسية لباحة كو سو دو مركز ورا شكال تيفي مقا عاقا مقا سو دو روح مقا عاقا مبارك محمد بلغا مبارك ومدين تلقى ياتكو سوغنت هاوشان حنانة لباحة توان شوكي وإلا دوري لاتن دوري لاتن صنع ان قاب كذو حسيسة ام بحلي يدد ايضا حسيسة واحد لسيان مركي هوري واحد لسيان شري قلنكي هوري لكن واحد كوب بدلي قلنكي دنبي يعني واحد ساعة عن قلقني دادكي قلنكي بدي قلنكي دنبي يكون بدي مركات دا وشد مركات صوفي انت اوكي اي واحد شرتا دا الحيسيال فربضونا هالكن يما دا محاد يجا كلكل انت ايقو ادو قاربا ايا بقنا يا قاربا نوكا انتو ايو لبتقيان وانكا الينا اتو ادو واحد بدن بان ايا نركن نو مبارقو انت هالكن شوك تي بيرت اللي بحيدا ما شرتا واحد كوغو لايا بنا انت هوشان هاي سيدا ها واحد نقو حول بدن يا بدن مر ايو وبرقي صوبحي inankii aan alaalka wada joogno aan u diray oo anagoon joogin oo kadibna inta albaabka ka dhigay iyo albaabka ka furay isagu soo jeeray oo inta dhulka ku turay banaa ku soo baxay Yeah.
soo noqod wanaagsan wali waxa si toos ah u daawanaysa barnaamijka aruur baxsan ee shakal tv haatanna ismaamulka wajir iyo warbixin ku saabsan wax ka qabashada saameenta abaaraha waxaan ino eegaya wariyahayaga ismaamulkaasi ku sugan maxamed shafaacanko waxa aad looga deerinayaa xaaladda nololeed ee ka jirta ismaamulka wajir hadda xaaladdu way ka sii dartay abaartu waxay xaalo fisay dalagii xoolahuna biyo iyo daaq la'aan ay u dhimanayaan taasi oo keentay in dad badan oo noloshooda ku tiirsanayd xoolaha ay qutulyoonkooda waayaan dadkan ayaa haatan waxay danta ku qasabtay inay xoolihii yaraa ay u soo haray ay daaq iyo biyo ugu raadsadaan deegaanada Garissa iyo Tana River xilibaanka laga soo doortay galbeedka Wajir Yuusuf Maxamed Muliro ayaa maalmihii la soo dhaafay socdaal ku maray deegaankiisa si uu u indhaindhiyo bal saameynta isbeddelka cimilada xilibaanka ayaa dhaliilay wax ka qabadka dowladda sare ee abaarto حفيز أنت تجين أن راشين كره هذا نمالي دولة دا ودولة دا هذا اللي يبناه وحي مشروع أها وضد كي أو هاي ذا بحين جرين وحل دولة دا ناشونال جوفمنت على سومري وحي حفيز كيستكتا أو معاونات لقى بحين جروس تكتا وحلولة يا هاي وحي معاونات أها أو بحين لين ناشونال جوفمنت عنجين وح ناشونال جوفمنت كي ما دم حزركتين abaaraha markay dhacaan waxa laga jiri xoolaha dadka laga jiri oo loo qali jiri ma dhacday ma dhacday sanad ka malin qale wa ma abaaraha markay dhacaan waxa la soo gadi jiri caws caws kama la keenay wa ma dowladda markaa hal su'aal ayaan u qabnaa war lacagii looga tiri galay in lagu hagaajiyo animal offtake commercial offtake iyo offtake caadiga ah intee aadeen waa su'aal dhanka kale iyadoo dhawaan dib loo furi doono iskuulada isla markaasina ay xoolaha ka dhamaadeen dadka ayaa xilibaanka waxa uu ballan qaaday inuu lacagaha waxbarashada ka bixinayo ardayda dhigata dugsiyada sare waa school fees soma iskuul la furaa abaara dhacday xooliya dhamaaday maxaa ilmihi iskuul looga bixinaa waxaan ballan ka qaaday Wajir West ina cunugii secondary form 1 to form 4 aad shilin bixinin taamkan insha allahu taala taamkan shilin ma bixinaysiin insha allah intii abaarta iska soo bixisay ninkii laakiin cunug inta qaaday geeyay national i mean private school oo ka baxsanayo Nairobi meelas geeyay inuu kuma jiro kaas jeebkiisa kala baxay maxay wuxuu u geeyay waxa la lahay maroodi qoono qabay qoono la qay ma uga dhawar qaba ninka marka xagga aaday asagoon baas ka war qaba ilmaha Wajir West primary i mean secondary schools were free this term tamkan application kan waxa laga jeenaa taariikh 1 ila taariikh 15 dhaxdooda ma fahmaysin regrimtu mis maglayna application ka hafiis kan allegay wala fura soba Wajir wax loo aaday mala Wajir ay geeyneen regrimtu intay geeyneen hadaa do meelahi geeyneen oo u sheegayna insha Allah taala marka all applications waal raba in la aruri oo qof kasta cunug iskuul u galay iki as ugu jiray inaas apply gareey CDF tas maxaa loo apply gareyna waxa loo apply gareyna in la kala ogaado meqa cunug oo Wajir West maal Wajir West dadan ahayn iskuul ma ka bixin karnaa anaga tan aan haysat soma xaqan Wajir West iskale soma xaqiir Wajir West Wajir West iskale si kastaba Yuusuf Muliro ayaa ugu baaqay shacabka Tana River iyo Garissa inay soo dhaweeyaan isla markaasina biyaha iyo daaqay u ogolaadaan xoolo dhaqatada ka soo xoomay galbeedka Wajir Maxamed Shafaacanko Shakal TV ismaamulka Wajir وما بودا وما بودا بل بنا غير وما يسبب
هذا قصصنا قدونا أحسن وليو حاسيت وصين وقد دوا نسب رامش كان نعور هذا شكل تي في رامش كان وأروري بحسن شكل تي في هاتنا مجال هذا تيك تيكا يور بحنكو صافسن محدك أكتهاي كان يسدي للدمية لقد نسي أما سيدو كلام لقوب بدلي مسجد وحور بحنتن إنه إيجا يوري هيا جا هالكاسي كسوغن أحمد عبد الرحمن iyada oo la wada ogsoon yahay in sanadihii ugu dambeeyay ay soo badanayaan dhismayaasha masaajida laga hirgelinayo gudahan deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga ayaa waxaa maanta xariga laga jiray masaajid cusub oo laga dhisay magaalada Jigjiga masaajidkan oo loogu magacdaray Haaji Jaamac Sheikh Cali Haaji oo kamid ahaa culimada diinkii deegaanka Soomaalida kuwoodii ugu waweyna ahana aabihii dhalay caalimkii weynaa ee Soomaaliya Sheikh Cabdi Salaam munaasabada xarigtirka masaajidka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka golaha arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida shamadana Sheikh Abdul Fattah gudoomiyaha maxkamadda shariicada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Sheikh Ahmed Haadi hadaba arinta la yaab kale ayaa ah in meeshan laga dhisay keenisada laga nadumiyay oo maanta laga hirgeliyay beedkii Ilaahay dadkii gacanta ku hayay qaar ka midna waxay noo sheegeen in sababta loola jeclaaday halkani in ay masaajid noqoto ay tahay in geedkani idin jeeda oo ah geed aan guligi isagu iyo abaar midna aan qalalin ay fadhiisan jireen qaar ka mid ah culimada diinkii ugu waaweynaa geeyiga Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Sheikh Jaamac Sheikh Cali Haaji iyo wiilkiisii Sheikh Cabdi Salaam iyo sidoo kale Sheikhi weynaa caalimkii weynaa ee Sheikh Cabdiraxmaan Zeylaci ay halkani fadhiisan jireen halkana ay u ahayd fadhi sababtaasi ayaa keentay in lala dagaalamo kiniisad in laga dhiso maantana laga hirgeliyay waxayna noo sheegeen in meeshani hore ay u ahayd goob culimada diinka kulmisa goob diimeedna ay ahayd haatana ay noqon doonto masaajid taas darteedna maanta loogu diiday in ay kiniisadu ka dhistaan laguna guuleystay in maanta masaajidkan laga dhiso hadaba waa kuwan Axmed Yasiin iyo Sheikh Dawaaf oo iyagu ka mid ah dadkii goob joogayaasha ah xilligii kiniisada laga dhisay oo arintaasi nooga warbixinaya Sheikh Cabsalaan iyo walaalihii baa ku kulmi jiray waxa ka horreysay Sheikh Cabdiraxmaan Zeylaci oo fariistan loo sheegay geedkan iyaguna ay barakeysanayeen geedkii uu sheekhoodu fariistay waxa kale oo naloo sheegay Sheikh Cabdiraxmaan Zeylaci markuu yimid ee horaba kiyo Sheikh Cabsalaan iyo walaalihii uu adeerkood la joogay Xaaji Cabdiyare Sheikh Maxamed Shaafi inuu jiray sheegay loo naxristaanay oo uu yahay wuxuu yiri Sheikh Xaaji Cabdi oo la joogay Sheikh Cabdiraxmaan markuu yimid wuu yiri maalinku Ilaahay arwaaxda la hadlo arastu birow bu ku yiri ayaa la idmay inaan sheekhdii noqday may aqbasheen Sheikh Cabsalaan baa gacan qaaday inuu nacam waan ku aqbalay geedkii taariikhda lahaa warqadii aan qornay ee majliska ku wareegay iyo xubnihii majliska uu sareeyay oo na raaco komishanka noo raacay ayaa na caawisay meel majlis leeyahay oo masaajid iyo madrasa ay noqotay oo kaniisay dul degtay kaniisadii waxay yiraahdeen kii nimankani horumar bay ka soo jeedaan wiilasha naga iibiyay baana dadkii dhulka lahaa kuwana waa niman burcadaha dadka dhaca odayaasha hanare qabto hadii kale kiilka sharad horumarka inuu diidayo federaalka aanu tagayna bay yiraahdeen komishanka markaa joogay uu soo gaabiyay wax ku yiruun warqadii xujada mulkiyadana waan wadana oo Sheikh Cabsalaan ku qoray oo Sheikh Maxamed Xaajimad ku qoran komishinkii wuxuu yiri dhulka aad iibsataan cadeyn baa lagu iibsadaa warqad ninka idinka iibinaya inuu leeyahay dadkani cadeyn bay wataan cadeyntaad ku iibsateen aaway ku yiri kaniisadii yaa seed lacagtiina ugu tuurtay wiilal yaryar oo aydan cadeyn dhul ku arag seed oo iibsateen iibkiini iib ma habu ku yiri lacagtiina waa la idin doonayaa taasaan caawisay lacagtiina komishanku intu hoos u raaxay luu yiri waynu ka adagnahay lacagtiini soo diyaariyay lacagtoodii 200 oo kun lacag masaajidka u taalay ayaa gudii ragada halkan jooga suldaanka shabaab kamid ahayn waan ku heshiinay lacagtiin la doono lacagtii masaajidka u taalana loo soo qaaday komishankan gelinay waan haynaa baan idhi lacagtii 2 sano taaloo diiday inay qaataan yaa dhulkiina inay dhistaan aan diidna jingadiina kala tuuray ugu dambeyn way qanceen waxaana qanciyay komishankii in uu majlis leeyahay uu masaalihiina ka hawlgalay uu cadaystay oo dhul masaajid iyo madrasa loogu talagalay ay tahay oo iyaga ay bilaash ku tageen iyagoon cadeyn haysanin ugu dambeyn waqtigii Allah uu naxariistay Sultan Cabdicaziz oo ruuxa u yimid masaalihiina aan keenno tarakabsiinayba waan keenno xubnihii masaalaha ayay lacagtoodii qaateen Ilaahay baa mahadle Ilaahay baa waxaan ku mahadinaynaa shalay inuu na taagay iyada oo kaniisad laga qotomiyay inaan goob joog ahaayo qoladii burburisay kaniisada aan hoggaaminayay oo askarta meesha joogtay ay igu soo yaaceen oo aan markaa ku idhi xilliga Addis Ababa yaa jaamacadda wax weyn ka dhaceen oo dad badan ku leeday waxaan ku idhi haddii aad
فرق قادان وحي أدسوا كان عيو حقوين باكا دعي ويسكن نقدين شين قدي أمبيده الناس سو أروري ومال وصو ديقو أسو هكاتي شين قدي بانو انتان وحابين بانو مال ودقنا وحان إلهي كوم هذين إنا شالي إنا نو كاني سادة بربورين تيدي وچوغني ما انتان مسجد كاوين جامعة حاج جامع حاج علي كوم مقعابا إن أنو فرد ديسي كسو قيب قلي إلهي بانكم هذين يا إنتانو علماء يا إنتانو مضحيين يسوغو تمد برفاسوركا إلهي عزي يا شرفه وكرليو وحان كليانو هذا الكيو كسو قبا قبين يا ما داما أي علماء دو وحي هبونا أوردن إنور شيغين ماشن حاج جامع حاج علي إنا إنان كدين إن مقعه وحبادانو هوري فترة وايد عضا أو يدي أو شيء وأنا أكسر أو حق وسوس سعودي مال وحكي الرحمة ذان أدون كوي كذا على كل البدن هذانا إن الله بك على يسيد وهذا ماذا حشر عض وش يجيو وإن الله بك على يو اللي هم وذو دبلوس أوقعه ووح آد يا آد كل البدن أرضع لون بهني هاي وحي اللي ده هذا إن الله كفاي عيب ما هين لك عوايا عيبة وماشي لغو كوفي لغاك عوايو دادكي اما مالقابينكا اما فكركا هاي كاقايب قاتي ان حرونتي دين تلغا في دين ايي اما شا اخدو اصل كو اهيد اما غالدن الباب كيدي اهيد مساجد كاللغا سميي شاقي هاني geed kay ku kulmayeen waliba sida imka la sheegay ee la sugay in sanadkeedaba hayno masajid kale laga sameeyay xasuusna mudan in la xasuusto ragii hore mudan ee sheekhi waliba haajigi weynaan loogu magac daray in aan ka soo qayb galo ilaahayna soo gaarsiyo oo nu barakada ka soo qayb galo iyo taariikhda masajid ahaan kaliya ma aha oo haddana masajid laga sameeyay in aanu ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay baana mahadana leh in aanu ka soo qayb galo masajidkii haaji jaamac ee waliba ay fariisan jireen awlaadisi waajay fariisan jireen farxada maanta halkani ay leedahay waxay ka duwan tahay farxada farabadan bay ka duwan tahay waxaynu ogeyn mar dhaweyd in tagyiir oo halkan ka dhaco in loogu tala galay oo ay kaniisad محوها أي سي كدس أما دك دك أي ودك تي تينا أرين تينا لفشيلي واد قران كرتا مركا غزويغا أما دوليمات كرنو عاسيه هالكا أوكا صواب باللوضي إيو واد قران كرتا وحان سليها مركا وحي موضي إن إن دادك دي أو دادك إلها إيو تاريخ دا لها العاسي أي موضي إن لكن الحمد لله وحا لهلي إيادة دادكي آن لآسين أو دادكي أي وحيون نوليهين أيا لهلي ماان تمركا هالكان آن شوغنو وامريه مالين تاس محوها طلابة دي لقاضي أو آن أقولان ويني إن تاريخ دي هوري علماء دي لهايد ديبلو عليو حاج جامع تاريخ دي سود آنو إن أي ماشان أي سنة قرن كنيسة أي نقطة مساجد كي حاجة جامعة شيخ علي حاجة شيخ بلدك أبيه شيخ بلدك أبيه أي نقطة شيخ عبد السلام وإلهي مهدي مركا وحيالها آد كأنا وفر حيوحا كمدة جيت كا بناك يا لي إيفا جرين كا عقاكا أباري أرن واسدا وجيت كي مركي أي كل ميان المحاج جامع أو هو يناشى عبد السلام حاج علي حاج محمد وما لك ردون دقنا أي كل مجدل إله بقى سقنا نسوق جالسي إن ما أنت مساجد كين أركان هذا أحمد عبد الرحمن أذن شكال تي في جيك جيكا Bye.
سيتو صودا ونسام رامش كاروجة بحسن شكال تي في حتى ندلك كينيا مدحوينها دلك كينيا دكتور ويليام روتو أي تضبات كان كلن لقاضن دونا قوليهيس فولينتا مدحوينها دلك كينيا ويليام روتو أي تضبات كان كلن لييلن دونا قوليهيس فولينتا سيدا قعد قرشها سنة كاللابادا كون سدحي لباتنكا ايس بهيسيغ تلادا دلك هاي اي كينيا كوانزا كلن كان أي وحا كاقب قليا قولها وزيرادا دولادا دحي لطالياش مدحوينها اي حوغ هياشا وحاو كولان كان كاقب سومي يا حارونتا مدحتو يدا ير اي ساقانا ستيت لوجي اسمامو الكنيري افايانك مدحتو يدا دالك حسين محمد او كولان كان حقيقي ايا شيغي ان او قب سومي دونو انتو او دحيسا شانتا إلا سيدي دبشن شركة ايا لغو ودا ان لوغا هدلا اريما مهيم اه او كاميدا قرشها دولد او هوغامي ويليام روتو وحاونا كسو اادي يا حيلي دولد لغو ايدين اي سعر برر معيشة دا دوان اي اهايد مركي مدحوينها دالك كينيا او شيغي ان قرشها دولد او يهي ان دقليغ دالك لكورديو او لقارسيو الا سدح تريليون او شلين مدحوينها اي بقولكي مالمود اي وحافيس كتشوغي امري ان لديمو ميسانيه دا سدح بقول او بليان او شلين كدالك كينيا وحونا ميشا كساريا دقليغي اما دقاليهي اي دولد كو كابيسي شدالك isku soo noqod wanaagsan sida ay qoreyso wakaaladda wararka ee AP qaraaxyo ismiidaamin ah ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhacay maxaas ee gobolka Hiiraan ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay tir kalena waa ku socdeen ama sidoo kale way ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada maxaas ee gobolka Hiiraan sida ay xaqiijiyeen ba saraakiil ku sugan halkaasi mid ka mid ah qaraaxyadan ayaa la eegtay guriga uu maxaas ka degan yahay xildhibaan maxamed abuukar jacfar oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka walow inuu aanu xildhibaan jacfar joogin maxaas xilliga uu dhacay qaraaxan halka sidoo kale kan kalena uu ka dhacay guriga gudoomiyaha degmada maxaas muumin maxamed xalane muumin maxamed xalane ayaa sidoo kale sheegay weeraradan ay in ay ahaayeen kuwa argagixiso isagoo intaasii ku daray in hay'adaha amniga iyo kuwa gurmad ee degdeg ah ay yimaadeen goobaha ay ka dhaceen qaraaxyadan ilaa hadda cidima sheegan mas'uuliyadda weerarkan hase yeeshee inta badan weeraradan noocan ah ee ka dhacay Soomaaliya waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab maxaas ayaa ka mid ahaa degmooyinkii ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee bilihii la soo dhaafay ka saareen Maleeshiyada Al-Shabaab iyadoo 19kii November sanadkii hore oo sidoo kale booqasho ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ballan qaaday in maxaas ay noqon doonto meelaha ugu horeeya ee mashaariicda horumarinta sidoo kale laga fulin doono hagaagintaasina waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii aroori baxsan oo si toos ah uga daawanaysan telefishanka shakaal barnaamijka waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Nimco Cusgurow aad ku mahadsantiin daawashadina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhamaan intii gala qayb qaadatay anagoo isku duubana waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo fiyamaanilla assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh